Ashirkan waxaan ku baranayna containers. Containers ku wuxuu ahaa featureska ugu dambeeyay oo la socda server 2016. Waxaa jiray feature badan oo la soo baxay server 2016 oo la soconin server 2012. Balse container ku wuxuu ahaa waxyaalaha aad iyo aad looga hadlayay markuu server 2016 soo baxay. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno anay adigu containers. Balse intaanan container ka wada hadlin, waxaan u baahanahay inaan fahanno evolution of visualization. Visualization ka xaaladaha isoo kala martay. Marka kow waxaa laga bilaabay server. Server bare metalka waa server kaan oo kale hadirsan example oo operating system lagu shubay, dan kadib network-ga lagu xiray, dan kadib sidaas loo isticmaalo. Wuxuu noqon karaa domain controller, wuxuu noqon karaa file server, wuxuu rabo noqon karaa, balse waa server stand alone ah. Dan kadib waxaa la yiri, oh, sidaanu efficient ma aha, waxaan u baahanahay blade servers. Blade servers ka waxa waaye waa server oo hadirtan kasoo qaado kale box weyn oo saano kala jira, dan kadib serveradu saano u galgalayaan halkaas box. Waxa ay share gareynayaan ayaa waxa taa serveriskaanu waa power supply. Dan kadib waxa la sameynayaa mid kasto server kasta in lagu install galay operating system gooni ah. Marka license ayaa loo baahan yahay, waxyaalo badan loo baahan yahay. Dan kadib waxa soo baxay virtual server. Marka virtual server ka hadda iska clear galay, waxaan ku dhigay meeshan waa server kaanu kala kasoo qaad oo wata 192 GB of RAM memory example oo kale. Dan kadib marka serverkan ayaa waxa lagu shubay hypervisor. Hypervisorkaas ayaa korkiisa waxa laga sii abuuray virtual machines. Virtual machineska markii laga sii abuuray ayaa virtual machineska laga sii dhex abuuri karaa virtual machines kale oo nested visualization ayaa la sameyn karaa. Balse badanaa dadku waxay u isticmaalaan baa waxay tahay hypervisor. Dan kadib waxaa meeshan lagu shubayaa waa operating system yadii goonida ahaa markii hypervisorka lagu shubo. Sidaasu si fiican bay ahayd, laakiin weli waxaa loo baahnaa operating system kasta in loo sameeyo wax la yiraahdo license. So license u gooniya waaye every operating system sida u shaqeeyo. Balse haddii hadirtan loo baahdo kasoo qaado kale in test environment la sameeyo kale oo kasoo qaado kale developeriska ayaa waxay abuureen program. Programkaas markay abuureen waxay rabaan inay deployment ku sameeyaan programkaas ayaga oonan wax effective ku yeelan production environment. Marka waxay sameynayaan inay sameeyaan container deployment iyo sameyn karaan. Marka application koodi waxay ku tijaabi karaan container. Marka container ka markay ku tijaabiyaan, container kaas wuxuu ku run gareynayaa waa base operating system. Base operating system ku intuu ka imaanaya, wuxuu ka imaanayaaba waxay taa computer kaas markaas ay isticmaalayaan. Marka hadhowtadii haddii application kaas la qaado oo qofka client-iga kasoo qaado oo isticmaalaya, error dhan kuma keenayo sababtoo ah same environment ayaa lagu develop gareeyay application-ka. Marka containers-ka waxa kaliya lagu qeexi karaa waxay tahay waa running time environment. Marka waa environment oo markaas wax lagu run gareynayo, balse luma install gareynayo operating system, lama install gareynayo oo looma baahna wax license-ya. Marka waa muhiim inaan isla fahanno, markii containers laga hadlayo maahan ina operating system cusub a container-ka inta ku install gareyso aad ku shubaysid software-ada u baahnaayo dhan aad ku shubaysid hadii uu ku weydiiyo license oo kale update aad ku sameeyid waxaas dhan. No, wuxuu kasoo qaadanaya waxaas oo dhan waa base operating system-ka ayuu kasoo qaadanaya oo computer-ka laga abuuray container-kan ayuu kasoo qaadanaya operating system-ka. Waa arki doonaa si loo install gareeyo, balse concept-iga ayaa sidaas. Container-ku marka wuxuu wataa physical requirement loo baahan yahay in la buuxiyo. Haddii physical requirement-ka computer-kaas uu san lahayn, container laguma install garee karo. Sida aad u jeedid, marka operating system ayuu ka bilaabday, waxaa loo baahan yahay Windows 10 oo professional ama enterprise oo wata anniversary update. Sababtoo ah haddii uu yahay home edition, marnaba lagama yaabo in lagu install gareeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay operating system-ka inuu noqdo Windows Server 2016 Standard ama Data Center Edition. Waxaa kaloo ku install garee kartaa operating system-ka Nano Server. Wuxuu u baahan yahay kale memory-ga markii laga hadlayo waa 4 GB, processor-kana waxaa loo baahan yahay waa Intel oo visualization support gareeya. AMD waa ku support garee kartaa, laakiin waa limited capability ayuu leeyahay markii laga hadlayo virtualization-ka. Waxaa kaloo loo baahan yahay physical and virtual hosting environment inaad isla fahanno anay adiga, sababtoo ah markii physical environment markii lagu install gareynayo hostiga waa in loo diyaariyaa container-ka. Container-ka markii loo diyaarinayo waa inaad hubsataa Windows-ku inuu ku jiro drive C, inuusan ku jirin drive E oo kale ama drive F oo kale, sababtoo ah waxaa dhici karta mararka qaarkood in operating system-ka aanan lagu shubin default installation-ka, laakiin sida ay u badan tahay operating system-ka waa in lagu shubaa C. Sababtoo ah hadirtan hadaan isla fiirino computer-kan hadirtan aan anigu aan isticmaalayo kale kasoo qaad, on furo drive
si hadaan hadda kor tago anoo explorerka markaan tago saa u jeedid windowsku wuxuu ku jiraa waa drive c marka default installation ka way so waa inaad hubsataa default installation ka inay xaggaas ku jirto kadib ayaa waxa u baahan tahay inaad doorato ama ma waxa rabtaa inaad hyper v role ahaan u install gareyso mise windows feature ahaan marka waa inaad horta computerkaaga hadaa rabtid inaad hyper v ku isticmaasho containers waa inuu nested visualization enable ku yahay marka waa qasab horaan u soo sameeyna nested visualization sida loo sameeyo hyper v si loo install gareyno horaba u soo sameeyna oo hadda kuma baraneyno module-kan aan hadda baraneyno dhan iyo casharada noo soo socda dhan waxa dhici karta inaan ku dhaho nested visualization already enable way hadaa rabtid marka inaad baratid nested visualization iyo hadaa rabtid inaad baratid sida loo isticmaalo hyper v fadlan gadaal inta u laabato dhowrkii casharo soo dhaafnay soo daawo marka waxaad sameyn kartaa inaad uninstall gareyso as a windows feature ahaan oo waxa ku uninstall garey kartaa windows 10 enterprise iyo professional san hore u soo sheegnaba adiga oo tagaya windows feature marka hadaan hadirtaan aan isla eegno waxaan sameyn kartaa inaad hadirtaan control panel ka inta tagtid aad windows feature ka sidaas ku tagto marka horena waa u soo sameeyney oo casharkan bilaawgiisa ayaan ku soo sameeyney koorsadan bilaawgeeda ayaan ku soo sameeyney kadib waxaan sameyn kartaa turn on and off windows feature inaad dhahdo marka hadirtaan wuxuu noo soo saarayaa waxa taa maadaama kanu server yahay laakiin hadii oo ahaan lahaa windows 10 wuxuu noo soo saari lahaa box aan dooran karno windows containers marka containers ka markaan doorano feature ahaan ugu install gareynayna laakiin hadaan server aan ku install gareynayno waa ku install garey karna as a feature ahaan laakiin waa u tagi doonaa hadirtaan inaan kor dhaco ma aan rabo sida loo install gareeyo balse generally ina u fahansan tahay waaye markii la install gareynayo containers-ka waa inaad doorataa ma hyper v ahaan ku install gareynayo role mise windows feature ahaan waxaana loo baahan yahay requirement-iga oo u baahan yahay waa waxa taa environment-igaas inuu leeyahay intel vtx inuu support gareeyo oo waa virtualization-ka cpu-ga support gareeyo waaye marka hadii oo xataa support gareeyo hadday off tahay waa in on ka dhigtaa inta bios ka tagtid marka waa inaad waxaasoo dhan aad iska hubisaa virtualization ka marka physical environment igaan ka soo hadalna laakiin virtual environment iga waxa loo baahan yahay inuu horta operating system ku yahay ama server 2016 ama windows 10 waxa kale loo baahan yahay static memory inuu set tahay oo san dynamic ahayn waxa kale loo baahan yahay two processors oo virtual ah hadaan hadda fiirino marka virtualization environment iga waxaan tagaynaa server 1 oo kale right click baan ku seenaynaa kadib waxaan dhahaynaa setting setting markaan tagno sida aad u jeedid processoriska wuxuu meeshan ku sadgaleeyay waa 2 oo halkaan aad ka bedeli kartaa sababtoo ah physical processoriska computerkan ku jira waa 4 marka computerkan hadda aan isla arkayna aniga adigu memorygiisa saa u jeedid waa 32 gigabyte waa memorygiisu logical processoriskiisuna waa 4 sida u jeedid marka computerkan waa computer aan ku isticmaalayo on Azure way so waa computer anigu aan ijaarto virtual ah marka asaga wuxuu yahay already in the cloud so physically wuxuu u yaalaa somewhere in the world ayuu yaalaa anigu aanan aqoonin hadda meel ay tahay laakiin markaan isticmaalayo waxaan u isticmaali karaa sidii aniga local inuu ii yahay kale sababtoo ah waxaan haystaa intaas oo memory ah haystaa internet fiican ku xiranahay so waa very fast marka remote desktop aan hadda ugu xiranahay waxay u egtahay laakiin inaan locally aan computerkan kor fadhiyo ayaa la mid tahay marka intaasuna xogaha waxay naga tahay general information laakiin haddaan u soo laabano marka meeshan waxa u baahan tahay inaad hubiso in ay two virtual processors meeshas ku select gareysan tahay memory-gana waa inaad hubisaa 4 gigabyte iyo wixii ka badan inay tahay waxaan sameyn karaa inaan siiyo 8 gigabyte oo kale ayaan sii karaa balse waxaan hubinayaa inaysan dynamic memory aysan meeshan enable ahayn sababtoo ah dynamic memory waxaa laga wada horan oo usoo sharaxay kasoo qaado kale 8 gigabyte aan siiyay qasab maaha 8 gigabyte kan in la wada isticmaalo markii lasoo daarayo kombyuutarka ayuu 8 gigabyte kooda isticmaalaa laakiin waxaa dhici karta 2 gigabyte inuu ku rangareeyo mashiinkan oo lixda kale free laga dhigo marka haddii aad dynamic memory isticmaalayso waa fiican tahay markii aad serverro badan aad samaynaysid oo kasoo qaado kale hadirtaan intaasoo server aan 5 kaloo serveran ku sii dari karaa hal mar inta wada daaro aan waxaan isticmaali karaana 32 gigabyte oo memory oonan waxbana slow igu noqonayn serverkayga sababtoo ah waxay isticmaalayaan waxay u baahan yihiin oo kaliya laakiin markii aad samaynaysid virtual host oo nested visualization aad ku samaynaysid waa inaad hubisaa in tagto meeshas ka qaadantaa sababtoo ah waa inaad nested visualization marka koowaad enable ka dhigtaa then kadib aad waxaad samayn kartaa containerka inaad ku install gareyso marka kadib waxaad leedahay okay sidaas baa u dhaafay anigu cancel baan iska leeyahay waxba hadirtaan effect kuma sameynayo balse waxaa muhiim ah inaan isla fahanno markii hosted visualization lagu install gareynayo feature oo containeriska ah
in loo baahan yahay in feature iskaano dhan oo wato virtual hostigaas.